العباس ضربت واحد قصد على سميسا أفقلوا إنه ما أرتيوك سوق قبضه إنه كيلا ذناك تنعي هذا الله بعد أضوب تحلي weliba gabadha ugu weyn ee codadkeeda hataa intii hoosta laga duubo la isoo diro weligeena public soo dhiganaana ka hadlin si xun ay u bahdishay waxa ayna ka taabatay meelo aan laga taaban ninka ragga ah caydeedu xadka waa ay dhaaftay sidoo kale kama aanu aamusin ilka casaqays oo jawaab sidii oo kale ah ayuu siinayaa waxa uuna sheegayaa in Sharma Boy ay soo dirtay Farxiyo Kaba Yare isla markaana heestii uu ku soo caayay ilka casaqays ay u soo dhiibtay Farxiyo Kaba Yare isla markaana ay ku siisay lacag waaweyn si uu u caayo ilka case sidaasna ilka case loo yiri afka maxaa uga dhacay ma cadaystay waxaan halkan kugula wadaagi doonaa Farxiyo Kaba Yare oo caay dhaaftay caysay ilka case isla markaana meel xun ka taabatay ilka case oo afka furtay xaraaq dartiisna la ilmeeyay isagoo oo sheegay haddii uu Mareykan tago inuu maxkamad la fuuli doono Farxiyo Kaba Yare iyo sidoo kale Farxiyo Kaba Yare oo qosol afka furatay kadib markii ay maqashay ilka case wixii uu soo yiri xalay ayuu si xun u karbaashay leef uu saarnay barta TikTok haddaba halkan ayaan kugu soo qaadan doonaa iyo sidoo kale Nicimo Joker oo ka jawaabtay arrinkaasi isla markaana Farxiyo Kaba Yare darteed u caysay qabiilka ay ka soo jeeda gabadhani Farxiyo Kaba Yare sidoo kale ilka case ayaa qabiilkaasi caynaya halkan ayaan kugu soo qaadan doonaa balse fadlan intii aanan u gudagelin subscribe sar channelkan soo bandhiga media sidoo kale gambaleelka u furo waa la ii sheegaa qays soo caay ama ma jirta soo caay ama cawliyahan soo caay dadka dhaho oo dhan oo dil calisay soo waco ani waan ogahay waa la ii soo sheegaa weligeyna kuma qabsado dad badan oo aan ogahay baa jiro weliba gabadha ugu weyn ee codadkeeda hataa intii hoosta laga duubo la isoo diro weligeena public soo dhiganaana ka hadlin magaceedana ma sheegay adna waa taqaanaa nimcana waan aqaanaa Minnesota meesha ka degan tahayna waan aqaanaa waxaan ku dhahay dhegeyso waa taqaanaa qofkan ka hadlayo Soomaa waa dhegeysto qofka adiga abseeska kuga ah inaad reer yeelato ka xun kama seersan mar walbo meel hadday fariisato ama shacab u imaato qof kale kama hadasho haddii aniga been sheegayana waxaad dhihi kartaan been baad dhihi kartaa adiga nimca been baad sheegaysaa bay dhihi kartaa oo noloshaada ka xun guurkaada ka xun oo in lagu caayo qof walba uu ku caayo jecel dilla cala sayna mar walba 24 hours qadka ugu jirta anna waan ognahay adna waad ogtahay qofta ayada ah waxa ogaaniya adiga asaga bas baa ogayay qofta ayada adiga adduunku waxay ugu nacab tahay adiga nimca aniga qays iyo reerka la yiraahdo ma jirteen ba adduunka ugu nacab tahay ma jirteen iyo ayadana waan ognahay oo maanta ma jirteen horta in ay ma jirteen xumaantiisa caaydiisa in ay raadisa ma ahayn maxaa yeelay ma jirteen ayada xaq bay ku leeyihiin dhalayna saasoo ay tahayna ama ma jirteenna waad ogeed shalay nastaxa indo oo waalid u ah bay ku dhaganeed oo ay caayeysay maanta oo adduunka ugu nacabta codadkeeda waa arta la wareejinayo alashan qof walba fiiri qof walba ma jirteen hadda waan ognahay wiilka adeerka u nahay ee Sharma Boy hadda qof u soo dhiibay inuu aniga adiga cajalad nagu caayo waan ognahay qayso please George message no aan ku soo qoray العباس ضربت واحد قصد على سميسا أفقلوا إنه ما أرتيوك سوق قبضه إنه كيلا ذناك تنعي هذا الله بعد أضوب تحلي ذاتك نحرك أنت هذا الله نحرك على قلب حي
waxaan ku yiri kiin jaamacadu cod kuma gaartid daba yare you don't have voice codadka xawayaanaadkaad leedahay codadka riyahaad leedahay codkaagoo kale waxaa loogu talagalay kaniisadaha muusiga markii fanaanku uu heesayo oo muusiga la shido waxyaabaha ka dhex yeera maaragtay that's your voice focal ma aha cod oo bass ah ma aha يا الله waxba isugumaana imaanin isku sheeka maanan ahayn waa iska ka respect gareyn jiro habar yartaas maadaama aan qof jecel hooyada meeshay ka soo jeedo iyo wixii ma aragtay magac la sheegtaba iska isku respect gareeyo jecel maadaama ah العباس darabta wax kasta laga sameeyay afqalooc inuu ma aragtay uu ka soo gabado inuu ku yiraahdo naagtan cay hadalladaadii aad duubta xalay haddaba saaxiibayaal ilka casaqays ayaa sheegaya in farxiyo kaba yare ay u soo dhiibtay heesta Sharma Boy isla markaana sidaas uu Sharma Boy ugu soocay waxa uu sheegayaa in farxiyo kaba yare ay qalad weyn ka gashay isla markaana waa gabar walaashiisa ah ay ka toobad keento qaladkay ka gashay isla markaana ay ka raali geliso ilka casaqays iyo sidoo kale xaaskiisu markii hore dagaalku waxa uu ka bilaabmay dagaalka ayaa ka bilaabmay farxiyo kaba yare iyo nicimo joker ilka casi ayaana bartanka isaga soo tuuray maandaaba uusan ka maarmin dhaxgalka laba gabdhood oo is haysta haddaba ilka casi markii uu dhexda ka soo galay kadib waxa uu cambaareeyay farxiyo kaba yare waxa uuna ku yiri waa ad qaldan tahay xaaskeyga in nabadgeli farxiyo kaba yare oo il gambata aan lahayn isla markaana lagu yaqaano caayda iyo sidoo kale iska celiska ayaa afka iska jabisay ilka casi iyadoo oo tiri afka qafqalooc uu faraha iga qaad si xun u bahdishay waxa ayna sheegaysaa meel hoose muuqaalo aanu qarinay isla markaana aanu diidnay inaanu barnaamijka soo dhigno ilka casi in xibintiisu taranka ay sidoo kale aad wax uga sheegaysay isla markaana ay caynaysay xibinta taranka ee ilka casaqay muuqaalkaasi ma aanan soo qaadin oo hoos ayaanu u qarinay maandaaba muuqaal gaf ah uu yahay isla markaana uusan ugu banaanayn inaanu ila wadaagno isla markaana channelkan soo bandhiga media uu idiin soo bandhigo haddaba saaxiibayaal la socda channelkan waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaaladaasi wax qayb ka mid ah subscribe saaro oo gambaleelka u furo si uu kugu soo dhaco mahadsanid